sidoo kale dowladihii hore ciyaaraha gobollada ayaa la qaban jiray. Waxaan xasuustaa in gobolka Sanaag ama Nugaal ay markaasi ay reeraha ay la degaan, taasina ay keento in uu reerka uu kusoo kordho qof dhallinyaro oo aanan weligaad garanayn, laakiinse marka dambe noqdaa qof aad si wanaagsan intaad isku barataan aad u xiisaysaan, isla markaasna laga yaabo anigoo markaasi Johar jooga in aan Sanaag booqasho ku tago. Taasina maxaa keenay? Isdhexgalka isboortiga. Sayruushka, ka waran saaxiib, waad qosolaysaa, waad u jeedaa. Runtii waxaa aad ula yaaban tahay Saalim oo Johar joog in uu Sanaag tago ayaa umalayna inaad la qosolaysa. Waxaan ay ku baaba-an waxa waa 4.5 haddii laga baxo. Waxay noqonaysaa Soomaaliya mid xaqeeda ama waxeeda ama runtii nin walba waxa aqoon ama professional u doono. Aniga waxaan doonaa wasiir sports inaan noqdaa mar damcay. Markaas taadalkayga. Reerkayga u tagay waxaan dhahay waxaan rabaa wasiir aan soo helo wasiir sports inaan noqdo. Waxaan yidhi miyow annagu uma qalanaa la yidhi. Wasiirka aan noo wato. Wasiir maaliyadeed ma noo haysaa. Wasiir maxaan dhihi lahaa gaashaan dhig ma noo haysaa. Wasiir arrimo gudaha ma noo haysaa. Marka waxaan ku sheegaa inta 4.5 ee jirto aniga hadda sportska ninkii weyna ma ahay oo maxaan dhihi lahaa magaca ku lahaa ama kan ku lahaa aan ku sheegaa wasiir sports ma noqonay. Laakiin haddii waxaas mid haddii lagu magacaabo haatan lagu yiraahdo wasiirka sportiga lagaa dhigaya reerkayga diiday oo maxuu diiday ma ogola. Berkey waxaan ku sheegaa aniga geedan 4.5 marka la yiri ma aragtay ah waxay xaqiraadba ku timid xataa aw dadka kale to mutacallimiinta ah ama cilmiga lahaa. Hadda aniga dad waxaan aqaanaa nin Ashraaf oo director general ka ahaan jiray maxaan dhilaha wasaaradda maaliyadda ahaan jiray kan Sharif Axmed Xasan Allah in kaleeto ma aqaanaa ku sheegaa dad badan oo mutacallimiin oo kana jiraan ku sheegaa ma helayaan xuquuqda saxa ah iyo xuquuqdii xaq ah ma la helay. Marka waxaan ku sheegay marka ay baxdo 4.5 oo yacni nin walba wixii profession ama wixii wax uu ku qaban karo miduu ku qabtaa ay noqoto. Maadaama adiga sports kaliya aad garanaysad, aanan ku ogeyn inaad injineer aadan ahayn ama diyaarad aadan wadi karin, reerkaaga inay ku diidaan maaha in jagada sportiga. Reerkayga ma ogola, taasa kulligu insaalim. Waxaan ku sheegaa reerkayga waxa ay rabaan waxa way tii ka koreysay leh rabaan kaaga dadkay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaan, adduunkaas waa aniga. Adduunka hadda marka ay tartay sayruushka, wasiirka sportiga iyo wasiirka maaliyadda mishaar isku mid ayay qaataan. Taas ila fahan hortar. Saalim, ani adigu waa isla fahmayna mishaar lagama hadlayo. We are not talking for mishaar. Magac waayo waxa laga hadlayo kaaga hadda hadalkay. Muxuu ninkii yahay wasiirka ciyaaraha? Hadda reerkayga aniga ma ka yaqaanaa wasiirka ciyaaraha marka la dhaho. Ciyaaraha maxay yihiin aad guli? Marka hadii ciyaarihii maxay yihiin ba lagu leeyahay? Oo maxaniga maxaniga aan la fahamsaneen walla ma ilaa suwareer nidiyo kowde nio adiga taadas raadsi kowde aniga xagga ha ilaa runti waa arrin loo baahnaa. Sayruushka waxa uu yiri reerkayga ma ogola in wasiirka sportiga aan noqdo. Runtiina sayruushka jaamacad ma uusan kasoo bixin oo markaasi sida aad la socotaan waa u diiday jaamacadaha, maadaama jaamacadaha diida waxa uu yiri sporti aan doona. Markuu tagana reerka waa ay diideen, waxa ay yiraahdeen ninyahow sportiga anaga uma qalanno.